بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولا ليك قالي اي كوري يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج يا قفل بو فيديو كان كارو لما انت كل جنيد الكيم ولا ليك قالي قهوه ولا لكن عبد الله سعد محمد وهو دين سمرنا سلام دين سلام قالي سعد قالي قلتين سلام ولا تنم مسعد محبي كبر لما انت كل جنيد الكيم اصحابي وحنا كسر وين حياتي مراجع على اليوتيوب شانل يا على الفيسبوك بيج انت اصحابي عاود دين موضه اما اذا لما وداغايو برمشه دي قبرتين فيديوز كاي قبرتين ان شاء الله دين معاكم مع اللي دونو ان فيس او وربحين في سيدي الموضة او ان شاء الله هذه لان كما هذا بدون دايق وحبرشة او دايق وحبرشة وربحين تيدي الموضة لكن وحان ربا ان شاء الله هذه لان بشيكا الرماس وغن السطان ان شاء الله هذه لان ما المهان يدي كبير كويس وما سان ان كيش شكينا اي مرو بلايف سوق العي وقرين كارلور ويش شكينا اي سؤال اسكو يدينا اي ومكوار احنا سوما مارك ان شاء الله هذه لان محان ربا شاكو إنا إن كيش شكيو أما معناه محل لها يدين سوق بيو شاكا معا وأنا وأنا كيش شكينا يا ما أما إن شاكا شاكو ما وحوي واحد عاي وحقيقة والريال لايف كان عاي ومعناه حلا دوكيومنتري يو لوجوها يو معناه حلا هي ريكورد لوجوها يا ربعين اللي وداو شيء كذا صدق وانك بكسر عرفتين وحكي كسر بسنتها هاي قف لما شل وترين عاي وتعسير لو خبطي وتعسير جزء كسر قيب كلام قف مره الله صحيح انه لنتي ومعناه حلا اللي وتري قف كان ولنتي ليري وهذا ناس وتعسير جزء كسر مو درنتي وعشان كعبسي لسماع لكن سيدا عبسي ان شاء الله ديلا وما تصير هاتو انتو ما نكيف شكينا ان شاء الله ديلا ان شاء كذا نروح كذا عضي استراليا استراليا اللي كذا عضي لكن وحي كذا عضي كبر كسو جيتو ودن كبرودي ان جارهان عاصمة دي سبو جمبورا ان مالي رادا كبر نمجا عدو حالي رادا نول روكوندو ايا اللي رادا ان نول روكوندو ودن كاستراليا وحي كسو كشي قحوتي هانا يكو سو كشي ان ايضا وضعت شان عرورة او نينكي دي او قدنتي شان عرورة او اقوانا ايضا وضعت اي معنى محالة هاي استراليا ما تا ايضا نول رادزا ان مركي هوري نول سرعة يكو لم نول ودن كيدا ان بروندي ان شيدك ايكا توكسي جرتي ان عمتدا اي عيالكو سو بري جرتي وحبا نول ميسي هيسان ان مركي استراليا ايقو حوتي هان قدوشي استراليا مركي قحوتيان كل شيء يقولون إنك إن ليرادو ضدك عاوية أي تيجي جرتي أو مش يعني معناه محل لها أي كقاعدة جرتي إن عرورة فود ستامك أما عرورة عن توقف سوق هذه جرتي اللي إن ضدك عرورة بدن له سيدا ما توقفون هاي إن وده ما ظهر الكبات كا ولا جا إن ولا جا تأكل يا أو خوفك أن ريشي سوق في النين إن خشات قوية يا وحالة سيا عن توقف وإحنا عاصي يا لسيا مركي واحد يجي كسوق هذه جرتي مش تيجي جرتي لغة إنجليزية ما يصير نقول سواحل بس يكون هذه جرتي مركا ما دام سواحل كو هاد جرتي وحا اوتورشوم جيري نيل يرا دمج قيسا بلانغا كلالا نيل يرا يا اوتورشوم جيري او اسغنا كسو جيدا كونغو ان مستر كلالا اسغنا وحو هيستي حل عرور وحو دلي عرور وحو لها عرور قحوتي هان يورت استراليا كو تغي ان اسغنا وحا كدنت حاسك سي ايا كدمتي ان وليبا يو اي انو او معناها لا حاسك سي او دشي ان وحينا كو دنتن دغال dagaalada ka jira ee Congo ay ku dhinteen marka sidaas ayuu macdan xal lahayd Australia ku soo galay asagana asagoo caruurtiisii reerkiisii ka soo dhintay oo reerkiisii dagaaladii ku waayay iyo ayadoo ninkeedii weesay caruur ee nala rafaatsanay Australia ee ay noloshii ku kulmisay ee marka meesha markay isku arkeen runtii waxay leedahay iyadoo rajo kama aan qabin inaan xiriir la yeesho ilaa noloshii ayaan la dagaalamay caruurtii koriskooda ayaan ku wareersanaa marka ninkaas ayay macnaa waxaan lahaa xiriir yeesheen oo ninkaas ayaa wuxuu ka dhaadiciyay calshan wanaagi badnaa uu qabtay meesha ayuu ka turjumi jiray madama uu isagu horay 2004 kii ayuu soo galay adiguna 7 kii ayuu soo gashay marka 2004 kii madama uu soo galay luqadda ayuu bartay waxba bartay markaas uu luqadda ayuu ku hadli jiray dadka kasawaxilay ku wadlay ayuu turjumi jiray oo macnaha meesha ayuu baartaa ma ahan uu shaqo jiray ayuuna meesha ayuu muhaajirtay siyaasi ayuu isku barteen wanaag badan ayuu tusay gurigeeda ayuu yimid siyaasi intay isku jeclaadeen ayuu calashaan maskaxdeedii bedelay ayuu nin dhan ka arrayay caruurtaas aan kursa umbay ka ahayd marka sidii markay isku barteen oo isguursadeen ninkii waxa leedahay horta caruurta markii hore sanadadii hore caruurteeda wuxuu ula dhaqmi jiray leedahay sida caruurtiisa oo kale aad ayuu u dhaqaali jiray guriga cuntada iyo macnaha maxaa lahay nafaqada aad ayuu ugu fiicnaa wuxuu noo soo aruuri jiray wax walba oo hel waa noo keeni jiray waa nala soo wadaagi jiray aad iyo aad ayaan ugu reestay ay leedahay ama macnaha maxaa lahay u yacaawin jiray laakiin sanadadii dambe waan caruur dhalay saddex caruur aan u dhalay ayuu dabeecad kale la soo baxay ay tiri markasta oo macnaha maxaa lahay wuxuu guriga imaanaya ay tiri isagoo kulul wuu igaraacaya ay tiri markuu igaraaco oo aan booliiska iyo wax islaana wuxuu bilaabay tiri inuu ugu ooyo ama baryo kadib wuxuu ii sheegi jiray tiri waxaan macnaha maxaa lahay stress badan igu haya cangaygii dhintay isagoo yaraan igu hordilay oo laba sano saddex jir meelahaas marka stresskaas ogeed ayaa dhibaatadaas ii keenaysa marka waan iska cafi jiray ayay leedahay maadaama aniga xitaa aan nolol adag aan soo maray oo ninkii iga dhintay oo aan stresska ogahay waxa uu yahay ayaan iska cafi jiray ayay leedahay welina isagu ma ahayn leedahay calshaan dadka maxaa lahay weli sida ay ciyaalka u nafaqeynayay ciyaalkii wuu hagaajinayay marka caruurta maadaama uu ku fiican yahay anigana wuxuu yahay markasta uu dilo waa iska cafi jiraa ay leedahay
mar dhexe oo hadda aan sanadka xusuusanaya waxii tir waxa la isoo sheegay habreertay uu soo korisay in macnaha maxaa leh cudur ku dhacay oo siyaasna ay macnaha maxaa leh u dhimatay waxaan go'aansaday ay leedahay inaan ku laabto Burundi inaan ku laabto iyo Bujumbura inaan ku laabto oo aan ka qayb galo duugteedii aan ka qayb galo maadaama qof soo korisay oo markii aan caruurta ahaa aad ii suxiin jirtay oo soo xanaaniin jirtay maadaama ay ahayd markii ay Bujumbura ku laabatay aaska ayay ka qayb gashay waxay leedahay taleefankaygu maalmahaas waxaan ugu dansanaa waayo qof tacsi u taala ayaan ahaa ninkayga caruurteeda aad ayaan u tabaayay aad ayaan u miskarinaa laakiin lama soo hadlin maadaama aan tacsi ku jiray inkastoo aan ayaga ka walwalayay haddana macnaha ma la soo hadlin ay leedahay marka markii tacsidii wixii dhammaadeen ayaan waxaan arkay tiri meesha qaraabadii aan kusoo degnay inaysan guryahooba aysan ku filnayn marka waxaan aaday leedahay hotel ayaan aad hotelkii markaan tegay ninkayga ayaa soo wacaytay markii ugu horreysay taleefankayga aan shiday markuu ila soo hadlay wuxuu ii tiri xaaladeedu ii sheegay inuu iga walwalaayay intaas inuu soo wacaayay maalintii hore inuu soo wacaayay xageed martay maxaad calashaan wala soo hadli weysay taleefanka maxaad u damisay waxaasuu igala hadlayay tiri waxaan u sheegay tiri inaan aada u rafaadsanahay aada u daalanahay tacsiyuna ii taalay iyagana aan ka walwalaayay caruurtii asaga caruurtii aan ka wareystay ii tiri caruurtii waa fiican yihiin ayuu yiri marka wuxuu ii sheegay tiri waa daalanahay ayaan tiri maskax ahaan marka hotelka inaan joogo ayaan ugu sheekeeyay ayay tiri hotelka markaan ugu sheekeeyay oo cabaar aan sheekaysanaa ayuu haddana iga tegay ayay leedahay kadib ay ugu soo celiyay ayay tiri in hadda xaaladaada ka waran aad ayuu calashaan u danaynaya inuu arrimaheyga ogaado markaasi waxay leedahay wuxuu yii waxaan sidii aan ugu celiyay tiri waan daalanahay saan ahay hotelka banaankiisa u baxay ayuu yiri tiri fresh airna qaado oo calashaan hawo saafiya oo macnaha maxaa ladhahaya qaado Bujumbura iyo Burundi waan aqaana waa leer fiican yihiin banaanka u bax oo leer qaado okay taleefanka ayaan damiyay ayay tiri maadaama aan arkay ayay tiri qof iga taxdaraya inuu yahay oo macnaha maxaa ladhahaya arrinteeda raba inuu calashaan oo aniga ii danaynaha ayaan banaanka u baxay tiri sidaan hawo usoo qaato hawo markaan qaaday islahaa cabaar markaan meeshii tagnaa ayaan waxaan ka war helay tiri bastoolad ama qoray saas igu soo socda iyo qof intaan u xirantahay oo aan isaga dhambe la arkayno dhar madowda wata iyo macnaha maxaa ladhahaya bastoolada unbaan arkay tiri marka waan qayliyay ayay tiri markaan qayliyay ayaa qofkii bastoolada igu soo tagaya wuxuu yiri leedahay haddaad mar dambe qayliso waxbad ayaan kugu dhufanaya haddaadan qaylina waa badbaadaysaa kadib waan iska aamusay waxaan isku dayay tiri inaan macnaha maxaa ladhahaya isxakameeyo aanan qaylin oo aan macnaha maxaa ladhahaya qofkaanayto maadaama uu waxbad igu dhufan karo meesha aan joognana aan aqaano xaaladuna ay aada u adag tahay in waxaan go'aansaday tiri inaan isxakameeyo waxaan yiri tiri marka gaarigaas kor marka waxaan isyiri tiri maadaama aad waddan kale aad ka timid ama aad wadamada reer galbeed ka timid waxay u maleyaan inaad lacag haysato hanti ayay kaa rabaan marka waa lagu afduubanaaho waxaa lagu qabsan doonaa madax furasho ayaa lagu weydiisan doonaa ayaan isleeyahay tiri marka laba nin ayaan dhex galay ayay tiri alaali dhex geliyay laba nin ayaa layiri xaggaa fariiso kadib gaarigii ayaa dhaqaaqay indhaha ayaa laiga xiray ayay tiri muddo markuu socday gaarigu 40 daqiiqo oo kale ah ayaa waxaa la igeliyay leedahay guriisha jaban oo sar ah oo mar waa laga guuray obaxdaa dhismihiisuba qabyaya dhisme qabri ah waa taqaanaa soomaa oo calashaan qarashkii ka go-ay oo kale soomaali way buuxaane waana wada naqaa marka guryahaas oo kale ayaa la igeliyay ayay leedahay waxaana meeshii jooga ayay tiri ugu yaraan 3 nin oo qoryo wata waxay dhaheen tiri meeshan waxaa lagu keenay in lagu dilo hebel nin maxaad ka samaysay qofka raba inuu ku dilo marka waxaa ii tiri waan fikiray tiri qof aan dakana ka qaba ayaan waayey ninkaygii hore ayaan ka fikiray tiri haddana maadaama ninkayganaba uusanba ruwandiisba uusan ahayn uusan burundiis uusan ahayn s waxaanba ka warheyne marka waxaan isiri tiri ma ninkaagi hore ayaan dakana gal anigu qof wax kama samaynaya tiri waa fikiray marka way igu qosliyeen tiri waa iga tageen haddana way iisoo noqdeen marka mid ka mid ah dadkii i haystay oon hostageka u ahaa ayaa wuxuu yiri tiri ninku waa kee ninku waa kee ninku waa kee markaan idhi dadku waa kee raba inay dilaan marka dadka inay ku dilaan raba mar walba waxay weydiinayeen tiri dadka inay ku dilaan raba maxaad ka samaysay okay marka waxaan tiri ninka ama qofka ama inay dilaan raba dadka inay dilaan raba waa kuwa markaasa mid hostage ka mid waxaa kasoo baxsatay tiri ninkaaga marka waa malaysan waaye ayay tiri macquul maahana iri ninkayga uma dili karo ninkayga macnaha maxaa lahay waan isjecelnahay macnaha maxaa lahay waa qof aan saas isku rabno marka taleefankii ayay ii waceen ayay tiri markii taleefanka ayay waceen ayay tiri ninkii taliyaha ayaga u ahaa oo dilayaasha dhan haystay oo lacagta lagu soo siiyey inuu dilaan ayay la hadleen ay tiri markaasuu ninkiina wuxuu wacay tiri ninkayga ayuu wacay markaasaa waxaa la ii furayay tiri bahalkii samacadda ayaa la ii furay wuxuuna yiri tiri codkiisa caadi aa la maqshiyay ay tiri asagoo leh ha la dilo yaana arkin mar dambe isla haddana ha la dilo weliba wuxuu yiri tiri lacag dheeraadaan dhiiba haddii aad saacado gudahood ama daqiiqado gudahood aad dishaan waxay dhahen tiri daqiiqado gudahood ayaan dileynaa marka waxay tiri rajabeel ayaan sawirtay waxaan arkay tiri ninkayga oo lacag igu baxshay sababtoo lacagta igu dilayana maogi marka aad iyo aad ayaan u naxay marka waxaan noloshii oo dhan ayaa soo gaabatay ayay tiri waxaan arkay tiri inaysan jirin waddo lagu baxsado marka sidii maadaama ay noqotay aniga oo maskaxdeedii wixii soo xirmeen oo arkay tiri inaan dhimanayo waan calashaan shibaasti aad macnaha maxaa lahay way miir daboolantay way iska dhacday markay miir daboolantay oo soo kacday nimankii
markii soo kacday nimankii hostage oo ahayd ama soo qafashay ee meesha jooga ayaa waxay ku dhaheen, annaga waxaan leenahay principal ama sharci ayaan leenahay, haddii naloo sheego annaga dilayaal ayaa nahay, dadka ayaan dilnaa, dadka ayaan dadka u dilnaa, dadka raba in dadka loo dilo ayaan dadka u dilnaa, laakiin ma dilnay dhaheen sharcigeenna caruurta iyo dumarka. Marka markaas ayaa nafis soo gashay ay leedahay, waxay ii siiyeen ay tiri memory card oo uu ka buuxo ninkayga hadalladii iyo macnaha maxalaha ay wicitaanadiisii iyo wixii uu ka codsanayay. Waxay siiyeen ay leedahay sidoo kale lacagtii uu usoo diray iyo lacagii uu usoo diri jiray rasiidkooda ay siiyeen. Waxayna dhaheen ay tiraa 48 hours waddanka waa inaad uga baxda oo aad ka carartaa, haddii kale waan ku dilayna adigana, ilaan anagu fursad ayaan ku siinaa hadaad waddanka uga bixi weyso. Marka waxay tiri booliiska ayaan wacay, waxaan wacay tiri nin kaniisad joogay ayaan wacay, aan u sheegay ninkii waa rumaysan waayey, waayo ninka ayuu yaqaanay, ninkaas kuma dili karo, dabinkaasna kuma dhigi kare, ami wax kale jiraan ayuu yiri tiri. Marka booliiskiina waan u sheegay, markii dambe wuu aaminay tiri booliiska ayaan u sheegay tiri, markaan evidencekii wixii dhanna waan meel gareeyay ila booliiska ayaan u meel gareeyay, lakiin booliiska waxaan ka codsaday ay tiri inaan la aadin weli ninkii, inaan la aadin oo aan waxba la weydiin. Marka waxay tiri asagoon ogaa anoon qof wicin, caruurtii anoon wicin, asagii anoon wicin, ayaan diyaarad soo raacay oo Melbourne oo ay ku noolaayeen aanimada ay leedahay. Waxaan soo gaaray ayay tiri, markaan diyaaraddii kasoo tegay booliiskii wixii dhanna waa sii inform gareeyay, waxaan u sheegay tiri inaan gurigii tagaayo, ninka hadduu arkan inuu dili karo, wixii dhan ayaan u sheegay ayay leedahay. Marka waxay tiri markaan gurigii imaaday, waxaan imiday tiri dadkii ugu dambeeyay asagoo gaariga sii saaraya, oo calshaan dadkii ugu dambeeyay tacsiyadeeda kasoo qayb galay asagoo gaariga sii saaraya oo sii sikutinaya. Markaan imaaday waxay leedahay meesha mugdi ayay ahayd, habeen ayay ahayd, marka meesha mugdi ayay ahayd tiri, marka waxaan kasoo galay tiri albaabka ayaan kasoo galay, markii uu calshaan waan sugayay tiri, markuu dadkii dhan uu dhameeyey oo gaarida uu saaray oo soo galay guriga ayaan macnaha maxaa lahay albaabka kasoo dabagalay. Markuu arkay xitaa mugda ayay ahayd tiri, markuu arkay sanqaadkayga socodkayga wuu i aqoonsaday ayay leedahay. Marka afkiyaa laba kale tagay ayay tiri, aad ayuu u naxay afkii uu kala qaaday, ama kaag ayay la noqotay, wuu rumaysan waayey, kadibna wuu ii yimid ay tiri, garabka ayuu uga taabtay, markuu iga taabtay oo inaan socdo oo aanan arshaan ruuxaan ahayn markuu ogaaday, haddana wuu booday ayay tiri, wuu cabaaday, aad ayuu u ooyay ayay tiri, wuu igu ooyay oo igu cabaaday inaan cafiyo, laakiin markaanayto nolosha ayaa isugu yimid ma cafi karo. Booliiskiina horaan uu sheegay leedahay, booliiska ayaa yimid, waxayna u sheegeen inuusan guriga soo gelin, guriga inuu soo gelin mar dambe, inuu guriga soo gelin, sidaas ayay guriga looga buriyay, asaga guriga uu ka tegay. Kadibna waxaa la koray tiri maxkamad, maxkamaddii markii la koray wuu inkiray ilaa loo daaray calshaan cadeymihii oo dadka ku amraayay in macnaha maxaa lahaa ay dilaan maskiintan ay dilaan. Kadib sidii ayuu macnaha maxaa lahaa sababtii sheegi diiday ay tiri dilaaya, sababtii dilaaya wixii oo macnaha maxaa lahaa maxaan ka sameeyey inta buu sheegi diiday ayay leedahay. Laakiin waxay tiri waxaa lagu xukumay 9 sano ayaa lagu xukumay ninkii, sidii ayuu xabsi ku tegay ayadana waxay leedahay sidaas ayaan asaga uga go-ay. Hadda waxay leedahay calshaan waxaan ahay macnaha maxaa lahay qof maqara jooga, habeenkii waxaan kusoo kacay tiri asagii oo hadlaayo codadkii la ii daaray oo lahaa hala dilo, weliba wax yar gudahooda lagu dilo oo saan hala yeelo, asaga oo macnaha maxaa lahay walaalkeed way waayeen soomaa, markii ay kasoo tagtay oo hoteelka laga afduubtay dadkeedii way waayeen oo way ka warwaayeen, oo isagiina wuxuu ku yiri waa la waayey ayuu ku yiri, ayadiina ma noo imaan, asagiina ma noo imaan uu ku yiri dadkeedii, ayagiina way waayeen oo ayagiina lama joogto. Marka maadaama keeskeed in la baaro loo baahan yahay, dadkiisa soo wacay intaysa soo gaarin waaya, waa idin kasoo sheeka dhaafay, marka lacag ayuu diray xitaa keeskeedii lagu baaro ayuu diray xitaa, isagoo og in macnaha maxaa dad ku dalbaday inay dilaan. Okay, marka sheekadan waxaan ka baranaynaa horta sheekooyin badan oo noocaan ayaan insha allah dilaan soo post kari doonaa, laakiin sheekooyinka waxaan ka baranaynaa sheekooyin waxaa jira aad iyo aad runtii stable. Dadkeena soomaaliya waa dad wax walba iska aamina, waa dad macnaha maxaa lahay wax walba oo ay arkaan aan wax shara ka soo qaadin. Waxaa la rabaa adduunyadan inaad ilna ku noolaato oo aad noloshaada ku wadato, ilna dadka kugu xeeran wax walba aadaanaad isaga ilaaliso. Marka sheekadan waxaan ka baranaynaa aaminaada dadku inaysan ahayn calshaan wax lagu kalsoonaa karo, qofka waxa uu soo bandhigaayo iyo macnaha maxaa lahaa waxa uu ku sheegayahay iyo xaaladiisa rasmiga ah ama waxa uu kuu qabay saxda ah inay kala duwnaan karaan. Marka inaad iska ilaaliso dadka oo aad ka feejignaato, aad dadka isku wada dhiibin ayay calshaan sheekadan ku baraysaa. Sheekooyin badan ayaan helnaa inshaa allah hadii laadmo waan ila wadaagi doonaa, laakiin insha allah hadii laadmo tan caawa ayaan ila wadaagay. Khayr badan ayaan asxaabinkay tigaa, haddaad ka heshiin insha allah hadii laadmo sheekadan sii sheer garaya asxaabta la sii wadaaga, khayr badan ayaan dhaafay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.